بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورين وان السلام يا سلام تسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحما أنت فرحت نوعا أدانو نهاية هاي دكان دلائد حفيز كيدا قبل كساحل دقمة الشيخ فرحت وين وحا نوعا shaqaduna waxay noogu bilaabantay guriyeheenii inagoo joogna tuulooyinkeenii inuu ka nimi wajigii labaad oo maanta isaguna inoo dhammaaday oo si rasmi ah inoogu soo dhammaaday oo qof kastaaba maalgelintii loogu talagalay uu gacanta ku haysto waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan jeclaan lahaa intaanan barnaamijkan iyo faahfaahintiisa gelin inaan halkan ka salaamo walaal Maxamed Ibraahim, gudoomiyaha waxbarashada degmada oo runtii maanta halkan noogu martay ah, isla markaana dardaaranka iyo wixii tala iyo tusaaleba ina odhan doona insha allah. Ujeedada laga lahaa iyo muxuu ahay danta guud ee laga lahaa mashruucani wuxuu ahaa in kor loo qaado haynta iyo dhaqaalaha ganacsiga yaryar ee deegaamadaas laga soo bilaabo Adaal ilaa iyo Chidango Hagari oo si habsami leh looga soo xulay tuulo walba ciddii intii loogu talagalay iyadoo loo maray habkii maamuuska ahaa ee guddiyada iyadoo shuruudihii lagu xidhaayo 12 qof. Maanta waxaa ka joogta 15 qof oo si rasmiya shuruudihii lagu xidhay u waafaqay. 3 xubnood oo shuruudaha wax ku dhigneen mooyaane hudsa ka yimi mooyaane oo shuruudahooda dib loogu noqonayo 12 shuruudihii waa buuxiseen, si rasmiyaana u buuxiseen. Waxaan maanta idu aqoonsannahay in 12 qof tuulooyinkii ka kala timaadeen koox waliba ay halkeeda ku tahay koox wadareed iskaashato ah oo ganacsigii ku shuraakowday maalgelintiina ay ka dhaxayso guddiyadiinii. Koox walba guddideedii iyo nidaamkeediina waa la soo dhammaystiray oo way dhammaystiran tahay. Damaanadihii iyo guddiyadii deegaanadu waxa weeye saxiixyadoodii way bixiyeen. Falilahi alxamd, waxaan idin aqoonsanay maanta inaad tihiin iskaashato rasmiya oo muxuu ahaaye magacyadoodiina wata halka koox walba barteeda ayay iskaashatadeedu kule. Waxaan arkay magacyada hawl dan wadaag talo muxuu ahaaye hanti wadaag damal. Iskaashatooyinkaas oo dhan waxa weeye iskaashatooyin rasmi oo jira oo deegaanada ka jira oo muxuu ahaaye aanu aqoonsanahay inaad tihiin ganacsato iskaashato noqotay oo midowday. Sidii markaa casharadii kala dambeeyey maalmihii aynu wada joognay ay u baxayeen, waxaa daruuriya in muxuu ahaaye waajibaadkii iyo qaabkii loo aasaasay ee loogu talagalay aa uga soo baxdaan oo ah waxa ugu muhiimsan ee laydii tobabar iyo tobabarkana laydii siiyey maalgelinta leen laydii siiyey inay noqoto in la sameeyo habdhigaal ama qaab muxuu ahaaye kaydsi cusub oo casri ah oo weliba wadaag markaa in shuruudahana aa fulisaan ganacsiyadiinu si ay u sii jiraan oo ay u noqdaan qaar taabagala inaanay ganacsiyaduna inaga burburin. Markaa waxaynu xoojinaynaa balamaha aynu wada galay wixii annaga xaggayaga qabanayay waanu oofinay. Intayadii waa ka soo baxnay waajibaadkayagii. Waajibku wuxuu u yaalla maanta iyo hawlgalku sidii markaa idinku aa uga dhabayn lahaydeen midhadhalla uga samayn lahaydeen muxuu ahaaye tacabka iyo juhdiga idin galay laydigeliyey. Markaa kelmadeedu wuxuun bay ku aadan tahay waxa weeye inaynu isku dardaarro xoojino nidaamkii casriga ahaa ee aa ku qaadateen casharada ee habkii ganacsiga ahaa. Geel jira waxa la yidhi geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Dee idinkoo ganacsiyadiinii kala maaraysanayo mid walba qof walba u gaarkiisii u maamulaayo ayaa haddana si guud dallad u tihiin oo iskaashato u tihiin oo ay wax idin ka dhexeeyaan. Marka halkan waxaynu ka baranaynaa oo aynu halkan ka baranay waxa weeye in wax ay naga wada dhexayn karaan oo aynu hadhow doonaynaa inaynu dabaqno oo markaynu tuulooyinkeenni tagno waa in wax naga dhexayn karaan oo aynu wadaagi karno, bahwadaag noqon karno,
isla markaana inaynu si habsami leh muxuu hayay isugu darsan karno inaynu wax kaydsan karno samayn karno hadhowna waxa weeye ganacsiyadeenii kala duwanaa aynu bartaa markaa muxuu hayay taabagal ay ka noqon karaan oo aynu ka xoojin karno marka arrinkaas hay-adda KNH Jarmalka ah ayaa iyaduna muxuu hayay halkan aanu magaca celinaynaa oo barnaamijkan naga taageertay ugu dambeyn waxaan oran lahaa barbarkay ka baxdaa waaba kayla qaleen annaga hawshii waa naga soo wareegtay gacanta ayay idii soo gashay idinkaanay dhabta idii saarantay dee waxa weeye qofka ganacsatada ah ee deegaanka jooga muxuu hayay isagay u taallaa siduu ganacsigiisa uga dhigi lahaa ganacsi kor u qaadma oo faa'iidadu ka helaya ay badato dhigaalkuna waa wax waajiba sidaynu sheegaynay xoolaheena ayaynu ku tilmaannaa xataa oo nidhahna waxay yidhaahdaan barraa darana burkan dhaaf markay daaqayaan oo ay xikmadda ku jirtaa tahay in muxuu hayay dee wax kaydsi meeshii uu ku jiro wax dhaqaalaysasho laxa jeclo inay ka hayso inagana waxaa inaga go'an laxa jeclo inay naga hayso waxyaabihii ugu badnaa ee marka deegaanada aan maraynay aada tilmaanteena muxuu hayay aa sheegaysayna ahaa inuu wiiqi karo ganacsiga uu ku keeni karo hantaaqo waxaa wada sheegtayna inay tahay arrimaha deynta iyo xilliyada abaaraha gaws adeeg baa loo baahay gawska u dambeeya inaa arrimaha dhigtaan oo ay si fudud ay hawshaasi aanay idinka hoos bixin baa la doonaya qofku dee sida xoolaha aynu u dhaqaalaysanayno aynu xoolaha nool aynu leenahay ee dhogortaas sidaynu u dhaqaalaynayno ay tahay ganacsiga in yararee maanta laynoo maalgeliyayna inaynu u dhaqaalayn marka inaynu midho dhal ka dhigno waxa weeye dee soo diyaar looma wadaa taasunbaa inaga go-an aada iyo aad baa u mahadsan tihiin waqtiga aad soo bixiseen dhulka fog ee aad ka kala timaadeen iyo muxuu hayay socdaalka dheer aa usoo gasheen si idinku laftirkiin halkaa waxaa ka muuqata arrimihii aynu sheegayno ah inay idinka go-an tahay oo go-aan aa ku qaadateen isla markaana aa ku dhiiran tihiin in aa ka dhabaysaan inuu ganacsiyadiinaasi ay kor u kacaan innaga waxa weeye kolley shaqaaluhu waxaa laga yaabaa muddo bilo kadib soddon casho kadib kormeerka ugu horeeya waxaa laga yaabaa soddon casho kadib ilaa iyo shan iyo afartan casho kadib in laydi yimaado dee idinkoo wax dhaqaajiyey oo shaqadii qabtay oo muxuu hayay bugaagtii la bixiyey ee ur walba la siiyey rejistarkii la siiyey idinkoo buuxiyo diiwaankii shirarkiinii qabsaday oo howlihii kala watay waa in laisugu yimaado weeye oo wax dhaqaaqeen taasaan muxuu hayay ilaahay baana subxaana wa tacaala inaga baryaa inuu tawfiiqdaydu waafajiyo ilaahay baa umuruhoo dhammi gacanta ugu jiraan inuu idinku asturo idinkana waa mas-uuliyade mas-uuliyadda inuu idinkana idinku asturo qodobka ugu dambeeya waxa weeye arrimaha wacyigelinta ha loo feejignaado oo waxa weeye inaad nagala shaqaysaan baanu doonaynaa inaad deegaankii idinkaa garanaya dhaqdhaqaaqa meesha ka socda idinkaa garanaya inaad nala howl gashaan baanu doonaynaa insha allahu tacaala oo aynu iyadana dee deegaankeennii aynu ka cidhibtirro arrimaha noocaasiya aad iyo aad baa umahadsan tihiin aad iyo aad baa umahadsan tihiin waxaan ku soo dhoweynayaa maxamed ibraahim falay tafadal maxamed waynoo soo xidhi